siyaasadda soomaaliya waa ay sabeynaysaa xilligan marka la eego madaxda heer qaran iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ah kuwa sii kala jeestay misna dhabarka ayayba isku jeediyeen khilaafka sii xoogaysta xilligan ayaa waxaa sii muujinaya markii uu madaxweynaha maamulka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe uu isaga tegay shirka golaha wada tashiga qaran ee weli ka soconaya gudaha magaalada muqdisho kaasi ka so oo aanan ka soo bixin waxa natiijo ah marka laga tago hadalla u muuqdo rajagelin iyo niyadhis oo uu dhowaan jeediyey ra-iisal wasaaraha xukuumadda xamse cabdibare madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa uu qaatay go'aamo kaga sii dari karaa misna ka caraysin karaa dhanka hoggaanka dowladda federaalk ee soomaaliya balse dhanka kale ee mucaaradka soomaaliya iyo puntland ay u riyaaqi karaan kaasi oo ah doorashooyin deg deg ah oo ay galaysa jubbaland wax faragelin ama saamayn kalena ku yeelan doonin dhinaca dowladda federaalka soomaaliya sidii uu horeyba u tijaabiyey ugana guulaystay madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe waxa ayna tani ka dambaysay markii kulamo qaatay afartan iyo siddeed saacadood magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose uu ku dhex maray madaxda dhaqanka jubbaland iyo madaxda maamulkaasi ee heer siyaasadeed iyadoona ay dhinacyada isku raaceen in jubbaland ay gasho doorashooyin deg dega sida ilo xog ogaal ah oo ku sugan kismaayo ay shabeella u xaqiijiyeen dowlada federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ay <muchay> horay u shaacisay in dalka ay ka dhici doonaan doorashooyin laba her oo kale ah mid qaran iyo mid dowlad goboleedyadu ay gelayaan oo ah coddii qof go-aamadaasi oo ka soo baxay shirarkii golaha wadatashiga qaran oo ay horay ugu yeesheen gudaha magaalada muqdisho marka laga reebo puntland oo qaadaciysay dhammaan go'aamadii hore ee golahaas iyo madaxdii hore ee dalka oo iyaguna horay u diiday go'aamadaasi balse waxaa soo muuqanaya humaag iyo cidriiri muujinaya in riyadaasi wanaagsan ee hoggaanka dowladda federaalka dhaqangeli karin mar kale eego haddii dowlad goboleedkii labaad oo ah jubbaland uu si toos kaga hor yimid rabitaanka dowladda federaalk ee soomaaliya in dalka ay ka dhacaan doorashooyin coddii qof taasi baddelkeedna uu maamulka jubbaland uu gelayo doorashooyinkii uu horay u qabsan jiray maamulka dhinaca dowladda federaalkana saameyn aysan ku yeelan jirin jubbaland mar haddii ay ka hortimid qorshaha dowladda federaalka ee soomaaliya madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya ma hayaan qorsho labaad oo aan ahayn wadaxaajoodka uu maamulka isaga baxay shabeelle waxay mar kale dib u celinaysaa taariikhda sida ay dad badan xusuustaan xilligii dowladdii uu hoggaaminaya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo maamulka jubbaland sidan oo kale ayaa khilaaf la xiriiray doorashooyinka maamulkaasi iyo midda heer qaranba kala dhexeeyay dowladdii xilligaasi balse waxaa jirtay tallaabooyin awoodeed oo xilligaa si ay tijaabisay dowladdaas oo ay ka mid ahaayeen in gobolka gedo intiisa badan jubbaland lagala wareeyey markii la geeyey ciidamo heer qaran oo degmooyinka gobolka gedo inta ugu badan gacanta ku dhigay iyo xuduudka waxaana jubbaland taasi u suura gelin weyday gobolka gedo in saameyn ay ku yeelato waxaana muuqatay xaalad ahayd in maamulka madaxweyne axmed madoobe gobolka jubbada hoose oo qura uu ku soo ururay maadaama jubbada dhexana gacanta isaga hayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ilaa iyo xiligan ururka al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii la doortay san iyo tbaki may howlihii ugu horeeyey ee mudnaanta uu siiyey dhanka arrimaha gudaha waxaa ka mid ahaa inuu dib kaga soo celiyay gobolka gedo ciidamadii heer qaran ee kumanaanka ku dhowaa isla markaana maamulka madaxweyne axmed madoobe uu kala shaqeeyey gobolka gedo in gacanta uu dib ugu dhiga mar kale xilligan oo maamulka jubbaland si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka gobolka gedana uu dib u hantay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma haya qorsho kale haddii la eego dhanka awoodda uu ku halan karo maamulka jubbaland sida ay qorshaysatay waxa uu yahay in doorashooyinka deg dega oo ay galayso inaanay dowladda federaalk soomaaliya xubin ka tirsan xitaa korjoogto uusan ka noqon dowlad goboleedyadu oo idil waa maxay arrinta ay ka siman yihiin misna ay doonayaan siyaasiga cusmaan bare waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka hiirshabeelle waraysi uu siiye shabeelle ayuu sheegayaa iskabadaa jubbaland iyo puntland in dowlad goboleedyada kale ee madaxdoodu xilligan ku sugan magaalada muqdisho ee mudixuleedkana qaarkood uu horey kaga dhammaaday xitaa ay doonayaan doorashooyinka inay u madax banaanaadaan ee dowlad goboleedyadooda bilowe hore odayaal ayaa wax qoraya waxay rabaan dowlad goboleed hadda in ay aaga xirtaan oo qof walba intuu qol fadhiisto qalin iyo warqad qaato xildhibaankii reerka matalayay oo reerkaasi inuu matalla raba ay gacantiisku qoryaa iyaa yaa anga ila joogo ay yihahdaan oo ay doorasho ayaga og yihiin oo doorasho ayaga inay madaxweyne noqonayaan ay og yihiin oo ah isku caalashubkii aanaan baraha bulshada ka maqli jiray inay sameynay rabaan oo shacabkii meeshaas deganay xuquuqdiisa marnaba aan la siinay oo aan dadkii kuraasta iska la hayo ogolahaas oo yacni wakiilada ee dowlad goboleedyada aana lagala tashanay waana dhacday waay soo marta waa la hubaa siyaasada soomaaliya saaxiib joogto ah ma lahan balse dan joogto ayay leedahay aragtida qaarna waxay amiinsan tahay in sida kubadda cagta oo kale ay tahay oo cad iyo madoob ah golaha wadatashiga qaran oo ay hoggaaminaysa dowladda federaalka waxaa isaga maqan xilligan laba hogaamiyo dowlad gobolleed oo kale ah hogaamiyaha puntland oo golahaasi hal kulan oo qura ka soo qayb galay taariikhda inta la og yahay iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe oo shirkii golaha oo socda isaga tagay magaalada muqdisho labada hogaamiyeba waxay ahaayeen saaxiibo dhow marka la eego ka hor doorashadii mey laba kun laba iyo labaatankii misna waxay qayb ka soo dhiseen doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xaalka siyaasadeed ee soomaaliya waa uu labi gabadhacleenayaa waxaana suuragal ah in khilaafka uu intan ka sii ballaarto وأذيك أي مع ميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن أي نلا سودان رسيفر أي كوجران إنكبضا أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجة